xildhibaano senatero iyo mas-uuliyiin ka tirsan ismaamulka magaalada Lamu waa magaalada Mandheera ayaa maanta waxa ay shir jaraayad ku qabteen magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaana wasiirka amniga Jubbaland oo ku sugan magaalada Mandheera ay ugu baaqeen in si degdeg ah isaga baxa magaaladaasi xildhibaaradan iyo senatoradan ayaa ku baaqay in ciidamadiisa iyo wasiirka amniga Jubbaland oo ay sheegeen inuu qalqal amni ka wado gudaha magaalada Mandheera si degdeg ah magaaladaasi uga baxo wariyaha Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkani faahfaahinaya gudoomiyaha ismaamulka Mandheera Cali Rooba senatoro iyo xildhibaano ka soo jeeda ismaamulka Mandheera oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ayaa si adag uga hadlay xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee muddooyinkan laga soo tabinayay magaalada Mandheera taasi oo salka ku haysa in Cabdirashiid Janan wasiirka amniga Jubbaland oo dhowaan ka baxsaday dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi uu fariisin ka sameystay isla markaana uu sidoo kale halkaasi ku heliyo madaxweyne ku xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan waxaana mas-uuliyiinta Nairobi ku kulmay ay shaaca ka qaadeen in aysan u dulqaadan doonin in dagaal uu ka dhaco magaalada Mandheera iyagoo ugu baaqay mas-uuliyiinta Jubbaland ee ugu horeeyo wasiirka amniga Cabdirashiid Janan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay isaga baxaan halkaasi waxaan maanta isku imaanaa waxay tahay inaan ka hadalno arrinta ka jirta Mandheera county qaas ahaan Mandheera East gobolka Mandheera East oo Cabdirashiid Janan ninka la yiraahdo oo kasoo baxsaday xabsiga Muqdisho oo ciidankiisa uu keenay magaalada iyada inaan cambaareyno inaan ka hor imaano inaan diyaar u nahay inaan ogolaanaynin marnaba in ciidan uu joogo magaalada Mandheera ama meel ka mid ah countiga Mandheera haddana aanay madaxda laga soo doortay meeshaas iyo dadweynahaba waxaan u sheegaynaa Cabdirashiid Janan ee inta taageersanbo inay countiga Mandheera isaga baxaan aadaan meel ala meesha laga soo dhaweynaa marka waxaan u maqla oo Marcel Mandheera arkayaan dad wasiiriina iyo madaxweyne ku xigeena ayaa degan hotel Mandheera ku yaallo ciidankii bulxa oo degna oo Jubbaland waxaa lagu sheegay in waxay joogaan buurburu xuduudkii Kenya ay ku dhex jiraan marka arrin halis ah waaye Mandheera dib bay ku sugan yihiin laga yaabo in maaragtay ciidankaasi kan bulxa oo joogay kan Mandheera ku jiro fadhiyo inay isku dhacaan marka nabadgelyo Mandheera ayaa dib ku taagan ma ogolin dhulkaagina maaragtay laga dhigo meel baa soo dagaalo waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo nimankana joogaan oo Cabdirashiid Janan kan wasiirka leeyahay Mandheera lagu sheegay Mandheera joogo inuu ka baxo magaalada in ka baxo dadka hadday hub la soo galeen in hubka laga dhigo haddii la caawin rabana lagu caawiyo jid kale oo dowladda isku caawin karto dadkaas oo hadday isa soo dhiibaan sida qaxooti loo qaabilo oo meel la dejiyo oo wixii loo qaban lahaa loo qabto dadkaas ma rabno hubaysan inay hub ku sii jeediyaan beletxaawo kuwii beletxaawo joogana ay u soo jeediyaan hubka Mandheera taasoo dib u keeni doonta shicibkan aniga mas-uul ka nahay hadday gaarto amniga ummadda reer Mandheera khaasatan sida guudna aan mas-uul ka nahay boqolkii boqol arrimahoodii mustaqbalka noloshoodii uma dulqaadan karno annagoon ikhtilaafsanayn dowladaha dhexe waxay wataan waxaan rabnaa inay ogaadaan ma ogolaan karno gacanna ma siinayno waxaana rabaa in sida ugu degdega badan Cabdirashiid iyo kooxdiisii in hubka laga qaado meel kaloo lagu hayn karo dowladda dhexegeyso xiisad siyaasadeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ka soo cusboonaatay magaalooyinka beledxaawo iyo Mandheera dowladda Soomaaliya ciidamo badan ayay geysay magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gado oo ay ugu horeyso magaalada beledxaawo halkaasi oo ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan iyadoona ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayaan inay gacanta ku soo dhigaan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dhowaan ka baxsaday xabsi ay ku haysay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku yaalla magaalada Muqdisho xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in sugidda amniga dalka ay tahay waajib wada saaran dowladda federaalka iyo maamul goboleedada hadalkan waxaa shir Muqdisho ka socday ka jeediyay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahin oo madasha shirka ka dhacay ku sugan ayaa arrimahaasi inooga waramay maanta Muqdisho waxaa lagu qabtay shir looga hadlayay baahinta federaalaynta iyo sugidda amniga gudaha dalka
kaasoo ay ka soo qabteen wasiirada dastuurka iyo arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya in wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ee mar uu hadlayo tarjumaari waxa uu sheegay in amniga guud ee dalka loo baahan yahay in la wada hadlo haysan laakiin dowladda federaalka ay soo qeexaan xasilinta guud ee dalkana ee laga wada qayb qaato si dalkan loo sugo isla markaana gacanta lagu dhigo dejinada shacabka ka hayaana si loo kiciyo dadka dowladda ay soo raagaan dhamaan loona baahan yahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah inuu ka qayb qaato in taasna ay tusaale u tahay sababaha loo sameeyay maamul goboleedyada iyo waxa la yiraahdaa dowladda federaalka Soomaaliya oo si kooda heshiiyeen in shirkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee sanadkii hore sidoo kale wuxuu sheegay wasiirkiina xasilinta dalka ay tahay waajib muqadas ah loola baahan yahay qof walba muwaadin Soomaaliyeed ah inuu ka qayb qaato qaabdalkeedana in arrimahan ay noqon doonaan marka laga waxa yiraahdaa lagu qori doono qaybta oo lagu qori doono in dastuurka dalkaasi markaana qaybta awoodqaybsiga isagoo horjoola doonto loola baahan yahay marka in go'aan adag oo mid ah laga wada qayb qaato. Axmed wasiirku wuxuu ka yiri arrimaha xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleed maadaama arrimo amniga u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleed laga hadlayo. Ma uusan soo hadal qaadin xiriirka guud ee u dhexeeya maamul goboleedyada iyo khilaafka haatan ka taagan qaar ka mid ah maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya balse waxa uu sheegay kaliya in loo baahan yahay in waajib ay tahay in laga wada qayb qaato sugidda amniga dalka si ay u noqoto mid dalka oo dhan dowladda federaalka Soomaaliya gacanta waxay ku dhigto arrintaasna ay turjumaynayso baahinta awoodaha iyo baadigiisa federaalka sababta loo qaadanayo arrintaas ay tahay laakiin si khilaaf u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaar ka mid ah ma uusan soo hadal qaadin. Amasantahay Axmed, ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warkan waxaa faahfaahinay Farxaan Maxamed Xuseen. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal maanta waxay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ay wadaan ciidamada dowladda ayaa waxaa hoggaaminaya gudoomiyaha degmada Cadale iyo taliyaha qaybta 72-aad ee ciidamada militariga Soomaaliya, iyadoona ciidamada dowladda ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe islamarkaana hoostaga degmada Cadale ee gobolkaasi. Inta uu socday howlgalka ayaa waxay ciidamada dowladda la wareegeen deegaano hore ay gacanta uga hayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe Muuse Maxamed Farey oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyay deegaanada ay maanta la wareegeen oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ajabtay hadda ugu dambeyntaagana saxawli uga socdaan waxaan ku xajeynaa deegaanada Garasweyn adduun saasaan wadaynaa dale Al-Shabaab araagoodi ay ku badan ayaga hadda ma jiraan Al-Shabaab waxa uu la meesha ma joogaan ilaa dhulka ay istaan waxa ka sakaa ilaa meeshan la yiraa tuulooyinkan waxaan soo dhameynaa maxay guduud ilaa guduudan hadda soo dhameynay waana dhamaanaysaa hadii la meel kasta waa gaaraynaa maanta ma badna oo howlgalka haddaan bilownay hadda dhulkan dhul deegaanada tuulo hal meela kale hal meela tuulo ka guduud la yiraahinta kale waa deegaano oo baadi ah oo hayjada dhammaanta Cadale wada hoos yimaadeen kuwaas maya maya waa naga sii durgaayn waa carraayn markii itaalku soo buurto ma la qaban karo waa carraayn. Howlgalkan ay wadaan ciidamada dowladda ayaa waxuu imaanayaa xilli degmooyin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ay go'doomiyeen Al-Shabaab islamarkaana dadka shacabka ah ay ka soo gaartay dhibaatooyin badan. Shacabka ku safra gobolka Shabeellada Hoose ayaa qeyladaan ka muujiyay dhac ay kala kulmaan kooxa burcad ah oo ku libisan dareeska ciidamada dowladda. Wariyaheena Cabdiweli Cali online ayaa warkan ka soo diray gobolka Shabeellada Hoose. Kooxahan burcad ayaa dhac iyo boob xoogan u geysta gaadiidka ay saaran yihiin dadka shacabka ah ee ku safraya wadada xeerisa Muqdisho iyo Afgooye, maadaama gaadiidka BL-ka iminka ay isticmaalayaan wadooyin qardajeex ah. Xilli gabi ahaanba gaadiidka laga joojiyey marista laamiga dheer ee xeeriya Muqdisho iyo Afgooye uu ka soconayo dhismo goos-goos ah. Saacadihii u dambeeyey waxaa sare u qaadmay gaadiidka ku dhacaya gooyooyinka burcadan oo la sheegay in ay qaarkood ku labisan yihiin dariiska ciidanka dowladda, kuwaas oo dadkii rakaabka ahaa ee saarnaa gaariga ka qaatay lacagihii iyo agabkii kale ee ay wateen. Dadkaas sida idaacadda Kulmiye u sheegay, mid ka mid ah dadka goobjooga u ahaa dhacdadaas. oo loo guursanayo gaayid bulshooyinka la guursan Muqdisho iyo Afgooye oo ku gaarka u isticmaalaya
shabakada wararka kulmiye gobolka shabeelaha hoose. Markan wararkii Kenya ayaan dib ugu laabanaynaa. Booliska dalka Kenya ayaa sheegay inay baadigoob ugu jiraan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ka fuliyay ismaamulka Lamu. Markala waxaa ka waramay maslaxa Abuukar Xaaji. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar dowladda Kenya ay sheegtay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen gawaari ka qayb qaadanayay dhismaha waddo ku taala ismaamulka Lamu ee dalka Kenya, iyadoona la soo sheegayo in weerarkaasi uu ka dhacay magaalada Milohai oo ku taala waddada isku xirta Lamu iyo Garsin oo ku teedsan dhulka xeebta ee dalka Kenya. Taliyaha ciidanka booliiska ee ismaamulka Lamu, Irunku Macharia, ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in isrsaaseen ay dhex martay kooxii hubeysnaa ee weeraray gawaaridaasi iyo weliba ciidamada ammaanka, isla markaana waxa uu sheegay in kooxaha weerarka soo qaaday ay yihiin Al-Shabaab, kuwa oo u baxsaday dhulka keymaha ee dalka Kenya sida uu hadalka u dhigay. Sarkaalkan ayaa xaqiijiyay in marka laga soo tago baabuurta la gubay aanay dhacdadan sababin wax dhimasho iyo dhaawaca, balse khasaare ka weyn aysan jirin marka loo eego midka nafeed in hanti la burburiyo sida uu hadalka u dhigay. Kooxda weerarka fulisay ayuu sheegay in ciidamada ammaanka ay ku daba jiraan, isla markaana rajo badan ay ka qabaan in gacanta ay ku soo dhigaan. Al-Shabaab ayaanan weli ka hadlin weerarkan, balse horey waxaa u jiray in weeraro kala duwan ay ka fuliyeen gudaha dalka Kenya, waxaana ka mid ahaa weerarkii horaantii bishii aynu ka soo gudubnay ay ku qaadeen xerada Mandabay oo ay ku wada sugan yihiin ciidamo Kenyan iyo kuwa Mareykana, halkaasi oo khasaare naf iyo mid hantiyadeed oo aad u badan uu ka dhashay. Dadkii ugu badnaa ayaa waddanka Shiinaha ugu geeriyooday cudurka dilaaga ah ee koronaha, waxaana maanta oo Isniin waddankaasi jeena ku geeriyooday 100 qof sida ay wariyeen warbaahinta gudaha waddankaasi. Hay'adda jamciyadda qurumaha ka dhexeysa u qaabilsan caafimaadka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO ayaa waxa ay dhaqaatiir heerkooda sareysa u direysa Shiinaha tan iyo markii cudurka dilaaga ah ka dilaacay magaalada Wuhan oo ku taala bartamaha dhulweynaha Shiinaha ayaa waxa u geeriyooday 900 oo qof oo waddanka Shiinaha oo kaliya ah, waxaana la sheegayaa in dadka dhintay inta ugu badan ay ku dhinteen magaalada Wuhan. Ugu dambeenna, dalka Iran ayaa maanta waxay daaha ka qaadeen ama waddankaasi ayaa wuxuu daaha ka qaaday mid ka mid ah gantaalada dhinaca difaaca, waxaana gantaalkani uu yahay kuwa meelaha fog wax looga duqeeyo, waxaana ay xukuumadda Tehran sheegaysaa inay dib u habeyn ku sameyn doonto hubkeeda dhanka difaaca hawada ah. Dhinaca kale, falanqeeyaasha dhanka difaaca ayaa hubkan cusub ay tijaabisay dowladda Iran waxa ay ku sheegeen inuu yahay hub halistiisa leh, lamar ahaantaana gaari kara dalal badan sida wadamada Khaliijka. Waxaa lagu magacaabaa gantaalkan ay tijaabisay Iran Fatah 110, waxaana uu noqonayaa hubkii ugu horreeyay muddo kadib ay dib u casriyeen Iran. Hubkan ama gantaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu jari karo ugu yaraan 300 mayl. Wararka ku saabsan shir madaxeedka Midowga Afrika. Magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia waxaa goor dhow khudbad ka jeediyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana uu ka jeediyay khudbaddaasi shan madaxeedka Midowga Afrika ee ka soconaya magaalada Addis Ababa. Shirkan goor dhow ayaa la soo gabagabeeyay madaxweynaha wuxuu khudbaddiisa kaga hadlay arrimaha ka tahay amniga iyo in Soomaaliya laga
taageer dhanka dhaqaalaha. Wararkii ugu dambeeyay waxaan goor dhaweed ka wareystay wariyaha idaacadda kulmiye ee deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia oo haatan ku sugan halka shir ka socdo Cabdixakiin Cabdullaahi Gamaadiid. Maxamed Cali, aad iyo aad umahsan tahay shirki ka socday xarunta Midowga Afrika ee magaalada Dhisowa. Nagu soo gabagabay haatan oo shirkii halkaas ayuu ku dhamaaday. Waxaana goobta ka hadlay madax kala duwan oo ka socotay wadamada Afrika, sidoo kale madaxweyne farmaajo asagana ixna la hadlay madaxda Afrika asagana waxa uu sheegay, wuxuu ka hadlay dhinaca amniga iyo sidoo kale sida loo aamusin lahaa qoriga oo aamusinta qoriga sida uu magacaabay ama joojid colaadaha. Waxaana si weyn madaxweynaha u dheeraaday in sidoo kale amniga Afrika Maxamed Cali, sidoo kale safiirka Soomaaliya Cabdixakiin Cami ayaa sidoo kale waxa uu la hadlay warbaahinta kulmiye asagoo u xaqiijiyay in madaxweyne Farmaajo uu maaragtay uu ka hadlay guud ahaan amniga si guud, islamarkaana amniga Soomaaliya uu yahay mid si weyn loogu garab raadinayo caalamka. Wadmaya qudbadii uu jeedi kaga hadlay oo Soomaaliya ku sugan tahay iyo amniga iyo horumarka dawladdu ay sameysay iyo in loo baahan yahay intay hadda taagan tahay in laga sii yacni si guudan buuga hadlo. Waayo Cabdixakiin, ma jirtaa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliland oo isaguna shalay garinkii dambe tagay magaalada Addis Ababa iyadoo mudooyinkii ugu dambeeyay ama saacadihii la soo dhaafay wararkan baraha bulshada lagu hadalayay? Wararka maxaan ku ognahay Maxamed waa sax, madaxweynaha Soomaaliland waxa uu ku sugan magaalada Addis Ababa mid ka mid ah hoteladiisa, waxaana uu ilaa xalay sida xogta rasmi ah ku helayno waxa uu kulamo gaargaar la qaatay wadamo ka tirsan madaxda Afrika. Wararkaas way jiraan in madaxweyne Farmaajo isaga ay rabaan ama uu jiro kulan ay dhexmari doono, inkastoo ilaa hadda la xaqiijinin, laakiin kulankaasi wuu jiraa oo in la qabanqaabinayo. Warar qaar waxay sheegayaanba in Abiy Axmed uu qeyb ka yahay inay kulmaan, inkastoo aanan si rasmi ah loo shaacin doonin oo uu yahay kulankan kulan si hoos ah. Dadka falanqeeya siyaasadda waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Muuse. Aad buu u mahadsan yahay wariyaheenna Cabdixakiin Cabdullaahi Gamaadiid. Markaana magaalada Kismaayo, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta kulan gaara Kismaayo kula qaatay saraakiilka socday dalka Mareykanka kadib markii uu dib ugu laabtay magaaladaasi. Wariyaheenna Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo. Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada hoose ahna xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maalmahan ku sugnaa magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya. Wafdiga Axmed Madoobe ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Kismaayo ku soo dhaweeyay xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo dadweynaha magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa uu kulamo kala duwan la qaatay xubno ka tirsan beesha caalamka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiin saameyn kule Soomaaliya. Xubnihii uu la kulmay waxaa ka mid ahaa safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Ambassador Donald Yamamoto, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo isna muddo ku sugnaa halkaasi. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxa uu kulan la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada Mareykanka oo xarun ku leh garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe iyo saraakiishan ayaa waxa ay ka wada hadleen dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale xoreynta deegaanada ka maqan gacanta Jubbaland oo ay Mareykanka ballan qaadeen inay ka qayb qaadan doonaan. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa la filayaa in uu kulamo kala duwan u la qaato golaha wasiirada Jubbaland, kulamadaasi oo lagu wado in looga hadlo xiisadda ka soo cusboonaatay gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland oo horay walaac uga muujiyay ciidamada dowladda Soomaaliya geynayso gobolka Gedo ayaa waxa ay wadaan dadaallo ku aadan sidii gacantooda ay ugu soo noqon lahayd maadaama muddooyinkii dambe ay dowladda Soomaaliya halkaasi ciidamo geynaysay.